kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada warbixinadii kala duwanaa oo xilliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbin jirnay bijka youtube-ka ee caasimadda Janal. Warbixintan idin hayna waxay ku saabsan tahay ciidamada Jabuuti oo laga cabsi qabay inay isaga baxaan gobolka Hiiraan iyo madaxweyne Waare oo la kulmay saraakiisha ciidanka Jabuuti. Xilli ay warar ku sheegayaan in dowladda Jabuuti laga cabsi qabay inay ciidamadeeda kala baxdo gudaha dalka Soomaaliya kadib markii ay ka caroodeen hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo ku aadnaa in dowladda Eritrea ay beesha caalamka ka qaado cunaqabateynta hubka ee saaran. Tan iyo markuu hadalkaasi soo ifbaxay ayaa waxaa soo baxayay warar kala duwan oo warbaahintu ay ka baahinayso xiisadan ka dhex bilaabatay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu gaaray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo ka cabsi qabay ciidamada Jabuuti ay isaga baxaan gobolkaasi. Waare iyo wafdigiisa ayaa waxa magaalada Baladweyne ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan. Sida ay caasimada Janal u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo, madaxweyne Waare ayaa waxa uu gaaray deegaanka Ceel Jaalle, waxauna halkaas kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Amison ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaa looga hadliyay inaysan ciidamada Jabuuti aysan ka bixin gobolka Hiiraan, isla markaasina aysan saameyn ku yeelan khilaafka haatan u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Amison ayaa saldhigyada ugu badan waxay ku leeyihiin deegaanada gobolka Hiiraan, iyagoo dagaal kula jira ciidamada Al-Shabaab. Cabsida soo food saartay madaxweynaha Hirshabeelle ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhowaan magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea uu ka sheegay in xilligani loo baahan yahay in cunaqabateynta laga qaado dowladda Eritrea, balse dowladda Jabuuti oo dagaal uu kala dhexeeyay dowladda Eritrea ayaa hadalkaasi ka hortimid waxa ayna magaalada Muqdisho isaga baxay safiirkii dowladda Jabuuti u fadhiya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Intaas ayaan daawadeel ku soo gabagabeynaynaa warbixinta aynu kaga hadlaynay. Ciidamada Jabuuti ayaa laga cabsi qabay isaga baxaan gobolka Hiiraan iyadoona madaxweyne Waare uu la kulmay saraakiisha ciidamada Jabuuti hogaaminaya. Intaas ayaan daawada waxaan ku soo gabagabeynaynaa. Daawadaashu ku cusub page-kana YouTube-ka caasimada Janal waxaan ku codsanaynaa inaysan hilmaamin subscribe-ka, like-ka, share-ka si wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ula socdaan insha Allah.